الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث الثامن عشر، حديثك سيدتي تبنات وكمذا أحاديثتي تحنها أهيد وأنسودني. عن أبي ذر الغفاري جندب بن جنادة ومعاذ بن جبل رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال: حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. عن أبي ذر حلق سوري صحابي قال لي أبو ذر ومي عيسى ليرا جندب ابن جنادة، مي عيسى رسمي قاوح ليرا جندب ابن جنادة، إيو صحابي قال ليرا أبي عبد الرحمن معاذ بن جبل، إيو صحابي قال ليرا معاذ بن جبل حلق سوري رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الرسول كيري اتق الله إلهي كعبسو حيثما كنت، مال الله ماشى أد جوكتو أما وقتي الله وقتك أد جوكتو يا حالد الله حالد داتكو سوغنتهي، وأتبع السيئة حمانتا يا دنبقة مركي كاد عانا وحط رعصيدا الحسنة حسنو تمحوها حسنة سوحي تيري دنبقي، وخالق الناس داتك روحات كولاد لقنتا بخلق حسن، خلق وناكسن كل دقن. حديث كان وحاوريي وكتاب كيسا كوري إمام الترمذي وحونا كشاكي حديث حسن إنو يهي حديث حسن محو يهي حديث كأي علماء صدح قيبات وقيبيان قيبت أقفي عن أوس الرذوح لنا حديث صحيح. قيبت اللبات حديث حسن حيرو كأودير يهي حدو إبر يهي وتاقدرين يهي وحال يهي حديث ضعيف كان مركب وحيري وحديثك وملده. وفي بعض النسخ نسخينك إمام الترمذي كتاب كيس جامع الترمذي قارا وحكو قرنا حسن صحيح، معنى حديث أودي سو أي ماش أقصر هذا قارتي إنو إياه قرن. حديث كان وحديث ير لكن معناه أحن بارسيني هاي أويهي معنى أدو بلارن فرتو حنك بالله بأن حديثك حديث أهان أودي سو إنتي الأكته درجة حديثك إنتي الأكته. حديث كان إمام الترمذي مركو وريي لبس صحابي أيو مدب مر حديثك كوريي مر وحكوريي أبو ذر الغفاري مرنا معاذ بن جبل، لكن سندك إيو السلسلة ددك حديث كان سوورنا اسكو ددوه تسالهان إمام الترمذي مر وحكوريي سفيان وحمرا ودد سفيان الثوري وحكوري حبيب ابن أبي ثابت نين ليرا عن ميمون ابن أبي شبيب نين ليرا عن أبي ذر تسالهان رقاسا ننبا ننكا كلا وكسوقات حديث كان إسلا السيديو كلا إمام الترمذي وحو وريي إسلا سندك إسلا قابك مشايخ دي علماء دي أحد التيرني أي وحو كوريي ميمون ابن أبي شبيب سيديو كلا عن معاذ بن جبل، معنى إسلا هلنين يا حديث كان مرنا وحكوري معاذ بن جبل مرنا وحكوري أبي ذر الغفاري. حديث كان واسداس ننكا مرول با أصحابتا كسورنا أو مرنا أبو ذر كسوري حديث كا أو ميمون ابن أبي شبيب ليرا أو مرنا أبو ذر كورنا مرنا معاذ بن جبل كورنا علماء حديث كوحي يرهدين ننكاس
لم يصح سمعه من احد من الصحابه هل قف واصحابته كمده او اي سغناتي انه واخ كسو مقلي ما جرت مركه معنيده معناتها ان حديث كان ابو ذر اي معاذ بن جبل منا لقى مسورين ما دام اسنن كانوا هيسن عدين ان علمديسي اي شيوخدي ودينته كقاتي ان اصحابته هين ما دام عدين لهين ان حديثكو هلكاس داوع وينه كتاغن داوع لبدا جرى حديثك سندكيس مركي كتبته ترمذي كتبته كلا لاادو مررك قاركود رواياتك على طرق حديثك اوليه قارا اسخلاف جرى اوغود قارا وحي شيغيان ان حديث كان لغا وريي حبيب ابن ابي ثابت عن ميمون عن ان النبي صلى الله عليه وسلم قال وصدت ستوس اوغو وريغي ميمونكو نبيكي وحديثك وحاس وحو نوقنا مركاس مرسل والنوع حديثك مرسل كاه كميد اه ان ان صحابته بلكي ان احاديث ضعيفك نوع كميد سداس اوغد امام الدارقطني نينك ليرا ايا وحو يري وحا راجحه حديث كان انه مرسل ياي بمعنى ان لا شيغن نين كان ميمون اه عدي او كسو تبي او ادخيده اسغا يا رسولك انت ادخيده ان لا شيغن او ايسن عدين سداس راجحه وليه معناه اذا مركه وحي نقن حديثك حديث اهان وضعيف حديث كان مركه مخو نقن حديثك لبات او احاديثتي ان ان سو شيغني كميد اه او ضعيف نقدي حديث اهان وحكون نقن ان حديثك معنيس ابو ذر الغفاري وحكو شيغ شيخو ان لا يرا جندب ابن جناده magaciyadiis ninkan magaciisa iyo waxa la yiraahdo ayaa la isku khilaafay sida xogaa ugu macquulsan laakiin waa sidaas sheekhu hadda uu sheegay oo sida ugu saxsan ay culimadu qaar ku sheegeen magaciye laakiin kala duwan lagu sheegay Abu Dhar Al-Ghifari ninkan la yiraa Jundub ibn Junada ibn Qais waa magaca sida ugu raajixsan in sidaas la yiraa wuxuu kamid aha dadkii koowaad oo islaamnimada qaatay oo dadkii markii horeba islaamku koodi horeba u cusba dadkii soo islaamay ayuu ku jiray wuxuu dhintay taariikhda hijriga markay ahayd 32 markii uu khaliifka ahaa Uthman ibn Affan khaliifka oo muslimiintu markuu ahaa Uthman ibn Affan oo madaxweynaha islaam muslimiinta ahaa waqtigaas taariikhda hijriga 32 markii تاريخه ده ايو دنت ابو ذر الغفاري وانكاس معاذ بن جبل ان دل يرا اسو 18 جير اكتهدا ايو رسولك او سو اسلامي دينت اسلام كقاتاي ان وحونا دنتي 18 تاريخه markii ay ahad اسو دور يسو دن جير اه ايو دنت اسغا دمبا markii laakin معاذ بن جبل marka asxaabta laga dhex sheego waxaad isleedahay waa nin duqa oo shayb ah oo diinta maratay kum muddo dhar ku soo jiray ayaad u maleeyneen nin dhalinyaro aha isagoo markaas 18 jir agteedu soo islaamay kadibna taariikhda hijriga ahayd markii 18 ay maraydey ayuu wax ku dhuntay oo ku dhintay dhulkaan Sham la yiraa Mu'adh ibn Jabal Abu Abdurrahman wuxuu ku jiray dadka farakutiriska asxaabta aqoontu ay ka buuxday dadka aqoontu in lagu farta lagu fiiqo oo aqoonta meel ad u sareeyda ka gaaray ayuu ku jiray oo waxa xalaasha iyo waxa xaraanta ah iyo ahkaamta diinta islaamka ah nin wuxuu ahaa aqoonteeda aad iyo aad ugu xeel dheer oo ku talax tagay Mu'adh ibn Jabal ninkaas ayuu ahaa waxa la yiraahdo markaa Abu Abdurrahman Mu'adh ibn Jabal ibn Amr ibn Aws al-Ansari al-Khazraji hukamidaha ansaartii dadkii deganaa magaalada Madiina oo Rasuulka soo dhaweeyay sallallahu alayhi wasallam iyo saxaabtii kale oo muhaajiriinta dadkii soo dhaweeyay qoladii halkaas ku soo dhaweeyay ay ayuu dadkaas dad ahaan ka soo jeeday
waliba qolada la yiraahdo khazrajka ayuu isagu ka tirsanaa. waxaa laga soo wariyay xadiidkan Abu Dhar iyo Mu'adh ibn Jabal midul baba in uu yiri rasuulku wuxuu yiri ittaqillaah ittaqillaah. eragan af Soomaali ahaan marka la fasirayo waxaa lagu fasiraa ilaahay ka cabso, laakiin ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? التقوى أصل أهان لغة أهان إرغان وحكو سو جيغا التقوى داد مقاشو قفكو وحا وكعب سنايو إيا إساقا إنو ودحم مريو وحك عليا صالة هذا دب كعب سنايدو كلال كيسو إنو كسو قارو إنادو حسك حجدو كوريغا إن راب سو قارو وصو قلو بيه راب كسو قلان أما قرحض كود عذا مركا لديدا يو إن ماشان كوري لو سمايو een saqaf kara gurigu u leeyahay carabiga saqfiga waxa uu qaanin dhin geedkan guriga korkiisa qaybta laga sameeyo dhinaca adiga ku soo xiga ayaa saqfi la yiraa dhinaca korna sadxi la yiraa laakiin af Soomaaliga eray oo u gaar ah kuma aanan maqlin marka at-taqwa waxa la yiraa shayga adigu aad ka cabsanaydo iyo adiga inta idin dhaxayda wax ka celiya inaad samaysato ayaa la yiraa at-taqwa asal ahaan luqad ahaan meesha ka soo jeedo ittaqillaah lagu yiri marka maadaama ujeeddadu sidaas aheyd sidee qofku ilaahay iyo adiga wax iska inaad wax iska xijido miyaa hadda laga wadaa marka luqad ahaan taqwadu maadaama ay ahayd adiga iyo shayga aad ka cabsanayd inay wax idin dhex maraan ood wax iska xijido wax alla wixii ku dhibaya qofka xabad ka cabsanaya inuu ku dhacdo maxay xirtaan qalab loogu talagalay inaysan xabadu ka dusi karin. taqwadu waa saas camal inaad shayga aad diidan tahay inuu kusoo gaaro ama wax kaa soo gaaraan ama aad ka cabsanaydo inaad wax iska xijido ayaa taqwa la yiraa. adiga marka ilaahay darbiyaad iska xijine ma waxaad iska xijine ujeeddada saas maaha. erega at-taqwa maadaama ay tahay inaad ka gaashaamato ood iska ilaalido oo aad wax iska xijido shaygii aad ka cabsanayday iyo adiga maxaad ilaahay maaha wax laga cabsanaa kaliya. ujeeddadu waxay tahay waxa laga cabsanaa waxay tahay ilaahay inuu caroodo inuu ku xanaaqo ilaahay inuu ku ciqaabo ilaahay naarta inuu ku geliyo ilaahay inuu dhibaato maartay lagugu sameeyo waxaasaad adiga ka cabsanaya soo waxaas ka cabsan mayd haa waxaas inaysan kugu dhicin waa inaad samaysataa gaashaan kaa celiya wax kaa celiya oo waxaas kaa xigsada waa inaad samaysato maxay yihiin waa laba shay keli ah wax alla wixii ilaahay uu ku faray inaad yeesho imtithaal awaamir illaah iyo mid labaad oo ah ijtinaabu nawaahihi wixii uu ilaahay kaa celiyey inaad ka fogaato oo aadan samayn. labadaas shay ayaa waxay yihiin darbiga iyo gaashaanka kaa celi kara in ilaahay kugu caroodo ilaahay inuu kugu xanaaqo ilaahay inuu ku ciqaabo masaa'ib iyo dhibaatooyin dembigaaga inay ka dhashaan waxa kaa celi karaa waxay tahay labadaas arrimood inaad ilaahay wuxuu ku farana fartanto wuxuu kaa celi oo markuu ilaahay ku yiraahdo dadka si fiican ula dhaqan ilaahay sidaas u rumay nabiga sidaas ula dhaqan diinta sidaas ula dhaqan salaada tuko waa inaad zakat dhiibto waa inaad qof fiican noqoto wixii lagu yiri inaad yeesho isla markaas dhinaca kalena waxyaabaha u dhowaan lagu leeyahay jira ha zinaysan been ha sheegin ha xaban dadka ha isku dirin xoolo xaraan ha cunin iyo sidaasoo kale waxyaabaha. marka labadaas shay haddaad midna iska ilaalido midna samaydo labadaas shay waxay yihiin waxa adiga kaa celi kara in ilaahay kuu caroodo sidaas awgeedna aad mutaysato in lagu ciqaabo. ittaqillaah marka hadda maxaa laga wadaa erega gaashaan samaysiga oo is-ilaalinta oo wax inaad iska xijido shayga
ayaa saddex shay midba mar lagu xijiyaa. Mar waxaa lagu xijiyaa tusaale ahaan shaygii laga cabsanayay laf ahaantiisii iyo makaankiisii. tusaale ahaan qur-aanku wuxuu yidhi واتقوا النار التي أعدت للكافرين. اتقوا النار والنار وماشي يا شيقي السجى توس لو قعب سنة أيام مر لو حجي يا تقوى ذا مركز محيطاي نار كعب سما هنجدده بمعنى وكجا شامو أو إسكا إلالي أو وحكا حك سدى سميسو نارت نبيكم محويري اتقوا النار ولو بشق تمرة. هدي الغراء اتق النار ولو بشق تمرة نار كعب سماها نجدده والنار تأسك حج ووحكا عليا دبكي ذا سميسو وحاسو هبن نقدين تمر لك لجيحي عدكت معنى إنا ذو حصدق يسطو وصدق ذا سوء كاعلدو لباتذي أيا أجددت مروحا لغو حجيا أرقى تقوى ذا ولغوليه كقاشامو وقتيقي عقابتو دعي لهاد أيا مر لغو حجيا قرآنكم عليا واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله بمعنى كسي قاشانت واسكا إلالية مالين أت إلهي أن أنقن الدين وإلهي الذين علنا مالين تسمرك إيادة لغا قاشاما لكن ووقتك أي دعي دي سنارد إسعقابد وقتك أي دعي دي مركز زمن كي شيقة لغا عبسراه ودعي لها أيام مرتق وضا لغو حجيا مروحا لغو حجيا شيقة لغا عبسراه لفهانتيسي مروحا لغو حجيا إلهي سيدا هدو لك قرآن كان وكبه حدا اتقوا الله هذا واحد اللي يقولي اتق الله مركز وحيته هاي واتق غضب الله عقاب الله وحد كجها شامته وعاد وحس كحج ذا إلهي إنه كوع عرضة أما إلهي إنه كوع عقاب وجدد اتق الله وصص علماء مر مرقي في وحكوف السيران مركي الله لقوا حج أرجع تقوى ذا أي مر مر وحكوف السيران عبسي أرجع التقوى مركي عبسي ما هن لغة هن عبسي ذو ووحا كان إن الشيء وحس كحجده تسالا دب هذا مشان يل إنه كجوب أتكعب سنة إذا أذ وحس كحجده وتصير أستر هذا إن أذ وحس كحجده هو تقودي لكن حكوا خلف إن الشيء كان إسكحجده دبكة حكوا خلف وعبسي أتكعب سنة إذا إنه يبقى ذي هو كجرسي مركب ما دام سببته قفك وتقوده أسمينا عبسيده أي تهي أي مرمر وحي كوفا السيران اتقوا الله إلهي كعب صدا لكن ماهن مر والباء جددوا سيدا سماهن مركا اتق الله مركا سيدا لغدا سوماليقا وددوا أي إنبادا علمودوا كوفا السيران إلهي كعب صدا مركا داد مقاشا وجددوا سيدا لكن مر والباء عبسي ماهن إرقان التقوى أن جديد يسحب سماه. مر مركي غير كذا لقوا فسيري كرا. لكن ساس أقول مركي تفسيرت أتقشة. مركي أي قرآن كوسو أررتو. واتقوا الله الذي. واتقوا الله. مركي قرآن كوسو أررتو كلي واحد لمذا. وعليه شرح اتقوا غضب الله أما عقابه يوح لمذك. جديد لقوا ذا سداس. اتق الله. التقوى وصوص شاقني وحايتهي وتقوى العبد لربه وإن أن يجعل بينه وبين ما يخافه من غضب الله وعقابه وقاية تقيه منه وهي فعل طاعاته واجتناب معاصيه تقوى للرباه وقفك أسد إلهي ونقفك وسجع إلى لي عقابتي سي غضبك سي حناقي سي وإن أسمى يوحى الله وحي إلهي اللي قلت له وانا إلهي فري وانا إسكى إلالي وحيوها مع صداء وإلهي أرهب اتق الله حيثما كنت أرجع حيثما
حيث مرنا وحا لو استعمالا مكان يميل مرنا وحا لو استعمالا زمنك اما وقتك مرنا مرك معنوم محو نقنا اتق الله حدي وقتي مكان يميل لغو فسره اتق الله حيث ما كنت مرك اللي يرى ميل الله ميشت جوكتو معنى هذا محيطاي تدقورك جوكتو حدات جامعات جوكتو حدات سوق جوكتو حدات كاليغاتاي دي اللي قولت جوغو وين هاد إلهي هاد عرضي سي أقابتي سكا قاشامتو اسكا علده وقات سميدو وحي وقدري كرا قاشامتو وحي قادنا اسكا إلالده وحي لقارب حد دي اللي قفصر حيث ما كنت زمنك وقتك استقو قاد جوكتو وين هاد إلهي كعبستو حدات فرح سنتاي زمن فرح وقت فرحات وقت برواقو وقت أبارد حالات كستود كجرتو حالات في عمتاي حالد اي سارنتو كو سيدي الربي كو اهين واسال زمن كاستود جوكتو صباح جوك هبين جوك قلب جوك مغرب جوك وحات ربت جوك وقتي الله يا حالد الله كو سوغنت هي حالد كاستود كو سوغنت هي الهي كعبس مال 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 كاستود جوكتنا الهي اوغعبس مرك معنيه دو وحي تهي ان مال الهي اللي جو عاسي كرو يا وقتي الهي اللي عاسي كرو إنه سمينا وسم كفرنين. صوت وقتك استهدي لجرب إن الله يعدي عدو. وقت مال والبد جوكتنا إلهي إن أدي عدو لجرب هذا كل جاتها إن أسدين هذا كل جاي أنا هاي. أدوح اللي جرب السميدو. وح اللي جربين كربتون. اتق الله حيث ما كنت. حديثك صدح قيبات أيك كوبية. قيبتك هو وقفك الله فري إنه إلهي عرضي سي عقابتي س كجاشانته أو حسك حجيو ومت قيبت الله بدوح النقطة وأتبع السيئة الحسنة قيبت صدحنا وخالق الناس بخلق حسن صديق سو حجان قفكي وح الله فري إنه مر والب إلهي أدعو وح الله وحي معصية أو ذنبي أه إن وكف قوليرن وكف قادو إله مر وحد يعكرت قفكي معصوم مه معنى قفهم ولجس دم بكدع قفكي مه حتى مر مر وحي لفري وكتقو أما مر مر وحي لجربي وكدعه محوس منا كما أوصل صباحا اتق الله حيث ما كنت وددوا مرايي إنديه سما أوصل كنترولا وحيابو فيرفيري الله بهنن indeesi ayu wuxu ku fiiriyay waxyaabo laga xarimay oo aan la ogoleyn dhageysi ayu wuxu ku dhageystay waxyaabo aan la ogoleyn amarkii la siiyay muxuu ahaa ittaqillah haythu ma kunt hal samayna qofka istaqwadiisi way jabtay ma hadawu in noqon karo xal ah xalkeedu waxa way leer وأتبع السيئة حمانتي يقفكي يدنبكي أتسميدي وحات الرعسي ذا الحسنة حسنة حي سمينا حسنة ذا سمركة أتسميده تمحوها وحي تري حمانتي أي نقي وحي تري محا وحلو استعمالا سيدا سوكالي بركي ماشا وحي لغا تيرو قفكي دنبي يسميي دي مال نجاس وقارته محل سمية وحال رأسية تصالحان بيو سي اي نجاستي ماشي اغزوشو قفكي دنبيو سمية دنبيو محل لغو بربرية ولغو داهرية ماشي اوتابتي قفكي انو حسنة سمية حسنة داس مركة علماء قولة من ماذا يكون فسرين قفكي تصالحان ما انت واحد دنبيو صوب فيري وحنو صوب مرقستي مالا اللو بهنينو قادي افكي سو وحن اللو بهنين كشاقي dadu xantay een ay iyo waxa ka fakaday been uu sheegay wax una ka dhacay maxuu sameeyna een al hasanata shayga la yiraa ayuu sameeyna hasanadu maxay culimadu ku fasireen qolow waxay ku fasireen waa tawbakeen dambigi markuu ka dhacay inuu tawbakeeno wa atbi'i sayyata al hasanata qolow waxay ku fasireen waa tawbakeen دنبي على دنبي جي عاد ما أنتي أما هبينكي أما مالنتي أدق شيء مركو كاد عيبة تابت كان
marka toobad keento toobadkaankaas wuxuu burburinaa dambigii. Qolna waxay yidhahdeen maya alxasana toobadkaan kaliya maahan ee way ka guda weyn tahay, way ka ballaaran tahay, oo waxaa laga wadaa ama toobadkeen ha noqoto ama wanaag kale oo wax kale oo diinta ku fartay ha noqoto, sida salaadaad tukatay, sadaqaad la baxday, dikri badanaad samayday, waxaasoo faraha badanood samaynaydo waxay daahirinayaan oo ay dhaqayaan dembigii qofku galay. marka sida raajixa alxasanata waxaa iskula jira toobadkeenkii iyo waxyaabaha aan toobadkeenka ahayn oo ah tusaale dikriga ilaahay oo la badiyo kale ama sadaqa lala baxo kale iyo waxa lamidka, waxaasoo dhan ku jira. Waa in qofku uu wanaag badan sameeyo haddii qalad ka dhacay dembigaas. Marka wanaaggaas uu sameeyey oo toobadkeenka uu sameeyey ama dikrigaas kale uu sameeyey ayaa wuxuu markaas tirtiraa oo burburinaa dembigii qofka ka dhacay. qaybta saddexaad intaanu marka maxay tahay? intaan waa xaqii ilaahay uu qofka addoon ku lahay, waa xaqullaahi cala alcabdi. intaan la soo sheego hore waa xaqii ilaahay uu qofka ku lahaa inaad ilaahay aad ciqaabtiisa iyo caradiisa ka gaashaamato oo wuxuu ku farayna aad fartoonto, wixii uu kaa reeban aad ka reebtoonto. intaan waa intii ilaahay kugu lahaa, naftaadana maslaxadda ugu jirtay marka ilaahay xaggiisa la fiiriyo, oo maslaxaddaada naftaada sidii ay ugu jirtay oo ay inay ka soo baxday wixii ilaahay ka rabay. qaybta labaad waa khaaliqi naasa bikhuluqin xasan, intaanuna waa khalqigii iyo bani aadamkii tusaale wixii ilaahay abuurtay inaad si fiican ula dhaqanto. wa xuquuqu lcibaad ayay qaybtaanu ka hadle, xaqu lcabdi ama xuquuqu lcibaad waxaa la yidhaa ayay tanu ka hadle, oo addoommadii iyo bani aadamkii xuquuqdii ay kugu lahaayeen ayay intaan dambe sheegay. intii horena waxay ahayd xaqii ilaahay uu qofka ku lahaa. dadku maxay kugu leeyihiin? wa khaaliqi naasa bikhuluqin xasan, dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan, akhlaaq qurxoon, akhlaaq habboon kula dhaqan. saddexdaas qaybood ayuu xadiidku ka koobnaa. qaybta koowaad waxay ahayd taqwadoo la isfaray, qaybta labaad waxay ahayd maadaama dadku macsuum ahayn oo qofku qof dembi kas ceeb ka saliima oo aan weligiis dembaabayn maadaama uusan qofku ahayn, haddii wax ka qaldamaan sidii uu xalli lahaa, sidii uu daaweyn lahay qaladkii ka dhacay. qaybta saddexaadna oo intaasu waxay isleehayd xaqii uu qofka ilaahay xaqii ilaahay oo qofka laga rabay waayo intaasu. qaybta labaadna wa khaaliqi naasa bikhuluqin xasan, inaad dadka aad dhaqan fiican kula dhaqantaahuna waa xuquuqdii ay cibaadu iyo bani aadamku iyo dadku tusaale ahaan ay kugu lahaayeen. marka maxaad ka soo baxday hadda intaas samaydo wixii ilaahay kugu lahay iyo wixii khalqiga addoommadu kugu lahaayeen, ilaahay addoommadiis ayaad ka soo baxay. halkaasna waxaad ku noqonay addoon saalixa oo tusaale ahaan wixiisa dhan fiican yihiin oo habboon oo astaahila in uu dhaxlo jannada, oo dadka jannada galaayay ayaad ku mutaysanay. xadiidkan talo aad u weyn iyo amar aad u weyn oo isku keenaya ayuu ka hadlaa laba xaq oo ah xuquuqullaah iyo xuquuqu cibaadi. xadiidkan ujeedadiisu waa intaas. taqwadana waa soo sheegnay waxa ay tahay, erega taqwada waxaan soo sheegnay qof kasta oo naftiisa u turaya, naftiisa u naxaya, naftiisa ixtiraamaya, oo naftiisa wax ku falaya qiimo u leedahay shayga laga rabo waayo taqwadu. taqwadu waa waxii ilaahay u amray dadkii hore iyo dadkii dambeeyaba. walaqad wasayna aladiina uutu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqu llah. ereygan wasaynaa, erega wasaa ama awsaa luqad ahaan waxaa loo isticmaalaa macaani kala duwan, macnayaal kala duwan. mar waxaa loo isticmaalaa qofka in uu ka dardaarmo xoolihiisa tusaale ahaan markuu dhinto kadib sidii ay noqon lahaayeen,
qofka inuu ilmihiisa qof ugala dardaarmo yidhaah haddaan dhinto ilmahayga adiga maaragtay qur-aan baristoodii iyo aadaabtoodii iyo tarbiyeyntoodii iyo inaad waxbarasho geydo iyo inaad ilmahayga ka taxdarto hebelow adag iiga mas-uul inuu qofku yidhah. Waxaa loo isticmaalaa kale oo macnaha eregan ka mida qofka inuu amar bixiyo, amar bixin uu qofka amar amro, waawsaanii bisalaati waalzakaati maa dumtu xayan, markaas waa amar. Taroo kale marka waa macnahaas dardaaran maahan, marka ilaahay uu sheegayo maahan dardaaran, ujeedadeeduna saas maahan. Waxay tahay walaqad wasayna aladiina, waxaan farnay oo aan amarnay kuwii idinka horreeyey oo kitaabka la siiyey iyo idinkaba an ittaqullah. Marka eregan macnihiisu wuxuu yahay dardaaran maahan, ilaahay waxaan u dardaarmaynaa, tan oo kale in lagu fasiro maahan, oo sida quman oo munaasibka maahan sidaas. Walaqad wasaa luqad ahaan markaan oo kale waa amar uu ilaahay bixinayo. يوصيكم الله في أولادكم, إلهي وحو إذن دردار ما يوصيكم الله وحو أمر إذا كسينا وإلهي. ولقد وصينا الذي مركا ووص أرق تقوى ذا أو تدكي هرأي تدك الدنباء تدك الدنقو إلهي كو ذا الربي تصالى المحيطاي وتوحيدك شيق أو تدك الدنقو ذا الربي وتوحيدك. مرنا تقوى ذا وحالو حراء مؤمنين ته markaas waa inay macaasidii iska fogeeyaan, in ay macaasidii ka dheeraadaan, wixii taacaadkii la farana ay sameeyaan. Marka saddex macnay leedahay qur-aanka markii laysku soo xoriyo, markii tafsiirka la joogo ayaa laga hadlaa. Markii qofka haddii qalad ka dhaco oo taqwadii la amray ay ka jabto oo wax ka khaldamaan, waxaan sheegnay qaybta labaad ee xadiidka inay ahayd waatbici sayi'ata alxasanata, inay ay arrintaas daawo u tahay oo salaadii uu qofku ka tegay ama zakadii ama been uu sheegay ama wax un qalad aha ka dhacay, qofku waxaa la rabaa inuu qaladkii iska tirtiro. Dadka mutaqiinta ah oo ilaahay ciqaabtiisa iyo caradiisa ka gaashaanto iska ilaaliya tilmaanta lagu tilmaamay ayaaba sidaasaba markii wax yar qaladku ka dhaco inay hore iska saxaan. إلهي مركز أسوغ متقين تلمامي أي تلمامي وصوش شيء وحو يري الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله مركز حوغا قلت كدعو شيدانا وحي ردوف صدي وإل دوف قفكي وحنو شاقي أم وحنو كهدلي وحقونا سكا نقضي هريب إلهي كحسوستين مركز هريب إلهي كحسوستين محسوستين مينا فاستغفروا للذنوبي qofku hore iska qabanaa. Aayad kale ilaahay wuxuu ku yiri ina aladiina taqaw idaa massahum taa'ifun min ashayaani tadakkaruu, dadkii mutaqiintaha hadduu mar yar inta indhaha isku qabto wax yar ay wax ka qaldamaan horay ayuu ka xasuusanaa ilaahay. Faidaa hum mubsiruun, marka waa dadka mutaqiinta ah, waa dad iska warqaba oo haddii qalad ka dhaco horeyba ka baraarugayo. Tusaalan qof dhar cadcad oo nadiifa sita, haddii wax wasaqa dharkiisa la gaarsiiyo horeyuu ka arkaa, isagoo u jeedin xataa haddii wax la gaarsiiyey sandaqii uu arkaa. Laakiin dhar olyo iyo wasaq ee ay ka buuxdo qof sitay, haddaad wax yar ku tuurto muxuu ka gar, maba ka warqababa. Marka ninkii awal mutaqi ahaa markii wax yar ka fakadaan horeyba wuu dareemaa, markaas wuxuu galaa inuu dharkii iyo dhaqdo oo wixii iska nadiifiyo. Laakiin awal hadduu qof ahaa iska socday oo dhar madow oo wixii sida olyo iyo boor iyo qashin iyo cunto ugu dheganayeen awal maarata difqayay, haddii kaas qashin uu gaaro waxba kama warqaba kaas. Laakiin dadka horeyba iska qabtaahu waa awal dadkii is-ilaalinta awal ku jiray. Hadda cayilkoo kale qofkii awal is-ilaali jiray, hadduu inta wiigan si fiican cunto u cuno laba kiilo fuusho, qofkaas wuu isdareemaa shaatigii ku yarad wuxuu leeyahay horeyuu iska dareemaa. Laakiin awal qofkiiba dharka kuwa larjiga keliya iska gadan jiray, in kiilo ku darsantay in shan ku darsantana aan ka warqabin, kaas waxba kama warqabo.
marka dadka mutaqiga waa meel walba waa sidaas erga haduu qofku ka cabsanayo salaad cayilka iyo cudurrada ka yiri ka dhashay haduu ka cabsanayo muxuu sameynaa cuntadu cunayo controla wax walba iska ilaalina waqtigu wax cunayo controla wax walba u xisaaban yihiin mutaqigu waa un qofka saas qofka dambiga ka dhacay laba nooc way laba mood mid uu noqon karaa qofka waxaa dhici kara dambiga ka dhacay inuu noqdo dambiyada oo crimes waaweyn tusaale inuu qofku galo zinadii oo kale xantii oo kale beenuu sheegay waxyaabihii waaweynaay oo laga reebay uu qofkii galay xaaraanuu cunay waxyaaba kabaa'irta la yidhaah waaweyn kuwana waa dembiye waaweyn laakiin iyagay ka hooseeyaan magacooda waxaa la yidhaha saqaa'ir waa dembiye yaryar marka loo fiiriyo kuwaas kale laakiin iyagu ma yar dembi yariis ah maahan hadda xidigaha markaad fiirido soo wax yar uma eka habeenkii markaad xidigaha fiirido waxay u eg yihiin wax yaryar laakiin runta marka la yidhaa oo xidiga loo dhowaado wax yar maahan laakiin xidigu garmo uu yar yahay marka lagu qiyaaso waxyaabaha kaleoo la arki karo bishii iyo qoraxdi iyo markaa fiirido xidig wax yaruu kula noqonaa laakiin sida runta xidig wax yar maahan ilaahay inaad khilaafto oo aad ilaahay cag ku taagto oo tiraa ilaahay waxaas ha samayn intu ku yidhaa waan samayna aad tiraa oo ilaahay samay inta ku yidhaa aad tiraa samayn ma hawl yar ma laakiin iyadiyaa sii kala foolxun maahane mid iskiis u yaryaru ma jiro marka laakiin culimmadu waxay u sameeyeen si wuxuu ay u kala soconadan kuwana waa kuwa ugu waaweyn oo kabaa'irta la yidhaa sida zinadii oo kale inuu qofku qof dilo iyo xantii oo kale waxyaabahaas oo kale waa dembiyada waaweyn dembiyana waa dembiyo kuwaas ka yaryar oo aan kuwaas ku darajo dhoweyn dembigu hadduu yahay kuwa hoose tusaalan qofkii magaalada nin qof is ilaalinayo ahaa wardigiisoo wada jiray magaaladuu tagay xogaya indhihiya xogay maanta xogay wax un ka fakadeen si aan loo baahnayno shaydaanku qofka wuu khiyaama qofka is ilaalinaya markuu ku kari waayo dembiga farsamooyin uu ku aqbalo dembiga ayuu tusinaa meel qof dumar ho socoto uu arkaa wuxuu leeyahay bal si fiican u hubso inay hebel tahay si fiican u hubso leeyahay hadduu yidhaah fiiri islaantaas wuxuu ogyahay ninkan inuu diidayo laakiin muxuu ku gelinaa bal hubso inay heblaayo tahay marka cabaar inuu fiiriyo maantao dhan magaaladii uu wax badan arko maantao kale xoogaayo shaydaan doofsaday qofkii saasoo kale dembigaanu marka wuxuu ku jiraa marka kuwa kale loo fiiriyo kuwa hoosuu ku jiraa saqaa'irtuu ku jiraa waxaasu markay qofkii ka dhaceen hadduu wuu isgartay sunnooyinkii uu maanta badiyey qur-aankii uu akhriyey dikri badan uu sameeyey biyahaas khayrkaas faraha badan uu sameeyaa wuxuu dhaqaa insha allahu tacaala wuxuu dhaqaa qaladkii ka dhacay laakiin dembiga uu galay hadduu yahay kabaa'ir oo dembi foolxun maantao dhan daduu xamanayay daduu inta jarjartay miiska saartay goobagoobayey culimmo iyo caamo daduusan u aaba yeelin hadday sidaas tahay inuu waxyaabo xasanaadasan sameeyo kuma filna in kuwaas loo dhaafay dembiyada waaweyn waalidkii uu baari u noqon waayey waalidkii wuxuu raba ka sameeyey waa dembiyada kabaa'irta hadduu baari noqon waayey waalidkii marka kuwaas in loo dhaafaaho kuma imaanaydo inuu xogay wardi akhriyo oo sunnooyin badiyo iyo kuma imaan karto in dembiyada waaweyn laga tiro oo loo dhaafaaho waxay ku imaan kartaa inuu toobad keeno inuu ilaahay u toobad keeno ilaahay u soo noqdo oo qirta dembigiisa ilaahay la ballama u yidhaa mar dambe u go'aansado inuusan mar dambe samaynayn toobad dhab ah u la yimaado laakiin kabaa'irta weese aada weese qaadatay iyo kabaa'ir ku tegi maya sida jumhuurulculama ay qabaan adiladana marka si saxa loo raaco sidaas ayay sheegayaan xataa saqaa'irta waxyaabaha lagu dhaafi karaa waxaa ka mid a tusaale qofku inuu wanaaggaas xasanaad sameeyo kale xasano sameeyo
waxa kamid oo waxba lagu dhaafi karo qofku inuu iska ilaaliyo kabaairta ilaahay wuxuu leeyahay in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayi'atukum qofkii marnaba aan kabaa'irta geli jirin haddii mar wax ka fakadaan waxyaabaha loogu dhaafo dembiyada yaryar ayaa waxaa kamida iska ilaalintii uu kabaa'irta iska ilaaliyey zina ma gelin waalidkiis caasi kuma noqon salaad kama tegin laakiin mar aan wax ka fakadeen waxyaaba yaryar ayaa si uun uga fakaday markaasoo kale waxyaabaha loogu dhaafo taasaa kamida qofkii hadduu ka toobad keeni waayena waxyaabaha dembiyadaas oo kabaa'irtii iyo waxyaabaha lamidk iyo dunuubtii u galayay waman lam yatub fa ulaa'ika hum adh-dhaalimuun dadka naftooda dulmiyey oo dhaalimiinta ah ayaa lagu tilmaamay kuwa toobad keeni waayey oo waa qasab inuu qofku uu soo toobad keeno laakiin dembiyada yaryar waxaa lagu dhaafaa waxyaabahaasoo kale in qofku uu kabaa'irtii iska dhaafo in qofku salaadihii uu tukanayey oo kale xadiid abu hurayra oo bukhaari iyo muslim ay wariyeen ayaa waxaa ku jiray wuxuu ahaa as-salawaatu alkhams waaljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ila ramadaan mukaffiraatun lima baynahunna majtunibat ilkabaa'ir salaadaha salaad jumcada ilaa jumco ramadaanka uu soomaayo ilaa ramadaanka kale ramadaankii markuu soo galaba uu qofku soomaayo jumcadii uu salaadihii tukanaayo salaadihii caadiga ahaa uu tukanaayo waxyaabahaas waxay tirtiraayaan dembiyadii yaryaraa laakiin waxaa qasaba inuu kabaa'irta iska ilaaliyo marka dembigu hadduu dembi yar ahaana waxaa dhaqi kara oo sabab u noqon kara inuu dhaqmo xasanaadka faraha badan tusaalan haddii meel wasaq ku taal oo biyo yar aad saas ku tiraa waxaa laga yaabaa inaysan dhaqin laakiin haddii biyo badan ku socdaan maantoo dhan marka dambe inay tirtiraan marka inuu xasanaadkaas qofku sameeyo ayaa laga rabaa si dembigii yaraayo dhan u tirmo kan waaweyn waxaa la rabaa inuu ka toobad keeno xadiidku wuxuu yidhi tamxuhaa waxay ka tirtireen meeshii xasanadu macnaheedu malaa'igtii dembiyada qoraydii dembiguu qoray qofkan inuu galay macnaheedu ma waxa waaye markii uu qofku xasano sameeyo oo uu dikrigii badiyo oo salaada tukaday ma warqaddii malaa'igtu sidatay ayaa laga tirtiraa dembigan hebel inuu galay ama heblaaya gasho miyaa laga tirtiraa culimmada qaar waxay yidhahdeen haa culimmadii salafka qayb ka mid a waxay yidhahdeen markuu qofku uu khayr badan sameeyo inta dembi soo galay qoraalkii uu gudbi lahay malaa'igtu maba ku taalba waa laga burburina laakiin ragga culimmada oo xagga adilada iyo muxaqiqiinta ah oo dhinacaas ku fara dhudhuban waxay yidhaahdeen hadhoobayto qofkan dhibkii ka dhala lahay dembigan ayaa lagu qaadayn oo lagu maxkamaday ma oo lagu ciqaabi ma waxaa laga tirtiraa waa sidaas hadhoobayto inay dembigan uu qofkan waxyeeleeyo ayaa la burburina laakiin dembigu inuu meesha ku qornaado taas ma la tirtiraa yidhahdeen maxaa u daliil waxay soo dalishdeen waxyaaba badan oo ay ka mid tahay faman yacmal mithqaala daruratin khayran yaro waman yacmal mithqaala daratin sharan yara wax yar oo khayr haddaad samayda ama wax yar oo dhib aad aragto in aakhira lagu tusayo oo aakhira aad arkayd laakiin ninka mu'minka oo jannada la gelinayo ma lagu ciqaabayo waa la tusaa waxaa leeyahay qaladkan aad gashay ma gashay waa galay ula ilaahay kan qaladkan iska tagaa laleeyay hadhoobeed wixii meesha maka tirmaayaan laakiin waxay yidhaahdeen way ku qornaanayan laakiin ciqaabtii iyo dhibkii ayaan meesha ku qornaanin wakhaliq innaasa bikhuluqin xasan in qofku uu dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqmo waa waxa taqwadii aan soo sheegnay aysan ku dhammaystirmi karin haddaan idin la helin haddaadan dadkii si fiican ula dhaqmayn qof taqwadiisu dhammaystirantaa mahayd qof bahal ah oo dabeecad xun oo dadka weji fool xun ku qaabila si xun ula hadla naxariis daran lama rabo inuu qofku sidaas noqdo marka wakhaliq innaasa bikhuluqin xasan waa waxa ay taqwadu aysan dhammaystirmayn haddii aan la helin sababtoo ah dadka qaar waxaa laga yaabaa tan waxaa loo sheegay oo wakhaliq innaasa bikhuluqin xasan si gaara loogu sheegay maadaama ay ka mid tahay waxyaabaha taqwada dhammaystira waxa si gaara iyada loogu sheegay waxay tahay waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u haystaan mar haddii intii ilaahay iga rabay aan sameeyey khalaas intaasa ku filan inaysa intaas ku filnayn
oo ay tahay qaybta qodi kamida tahay ayaa si fiican loo cadeeyay oo bani aadamki inaad si fiican ula dhaqanto inay khasab tahay oo xuquuqdoodii ka soo baxdo siyaabo kala duwan ayaa culimadu ku fasireen waxa laga wado xusnul khuluq dhaqanka wanaagsan oo aad dadka kula dhaqmeydo waxa laga wado siyaabo kala duwan culimadu ku fasireen waxyaabihii ay ku fasireen waxaa ka mid ahaa war laga soo wariyay cabdullaahi ibnu al-mubaarak ninka la yiraah oo yiri waxa xusnul khuluq uu yahay basṭul wajhi wabadlul macruuf wakaful adaa macnaha waji furfuran oo qofku markuu ku arko uusan hadduu dan kaalahay uusan caabsanayn qof wejigiisa farxaan ah oo qof walba kugu soo dhiiri karo in qofku weji furfuran oo qurxoon inaad dadka ku qaabisho wixii ay u baahan yihiinna inaad siido oo tusaalan midaa u baahan baabuurka inaad ku qaaddo oo meel gaarsiido midaa xoogaa dhowr shilin inaad siido u baahan midaa u baahan wejigaaga iyo magacaaga inaad aad meel aad u raacdo si dantiisii ay u helo qofka wixii macruufa oo aad awoodo oo dadka maslaxadoodu ku jirto inaad u dhammaydo wakaful adaa inaad dhibkaagana ka ceshato oo aadan dhibin ood af ku dhibin oo aadan ficil ku dhibin oo gacantaada iyo lugtaada iyo indhahaaga jirkaaga inaadan dhibaato ku samayn carabkaagana inaad ka ilaashato oo aadan xaman oodan been ka sheegin ooda dadka ku dirin oo aadan magacyo xun u bixin inaadan tiim barafool xun ku dhufan oo qofkii laga ilaaliyo in dhib la gaarsiiyo intaas ayaan insha allahu tacaala ku soo koobaynaa ilaahay hana waafajiyo annaga iyo idinkaba inaan noqonno kuwa ka soo baxa taqwadii ilaahayna ha noogu kaalmeeyo wixii taacaadka ahaa oo nala ka rabay inaan sameyno sala allahu wasalam calaa muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin